السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل مناكسن أصحابي ملكستو أتوكتان كسور دوا هذا مركلة يوميتك مذا برنامج هذا أنا ذيكو ترقلني ما أنتواه معلن ما أحدا هذا وقضى بدا برنامج هذا ذيكو أيوة حكم إذا دقال ذيك السعودية حدود كل لبنان حلكيبي كلا مريان غزة محا كسعونية دانيال هجاري أو شجرة إذ قبتي قرد ويد محوشيغي دونالد ترامب وحالده أقدر يرينا إسرائيل دقية نوكليير كإيران وحي كدعاها كدعين هذا شيكو ينكاس إيو وليبا دقيمة عصوب أو ساكي أرورتي إسرائيل أيكو قادي مغالا دا بيروت لنكا كونفورتا إيو وحي لغيري حالك أوكودن بيي نكلي نسولكا هاشم سفدين أي يسوون أوري ذيك جاينا لما أقول بضع سي وحن كلو ورا السوق الرئيسي البرامج في كتشرنا أي يعني ذي السعوديين دوا يلو أن فلا يوين يسوون وبوقتين برامج شذي ذي شيء يعني ذي شو قد بيه كي شو حنمو كي قلب نمو إيه كي هب نمو وعد كيشين معلومات عاد وحش بدن هذا ما وركا وحنو كبل لابينا ساكي أرورتي أي مركلة دقيمة وين وحالك مغلي لنا عكم فريد مجالة بيروت عاصمة لبنان أجا سوائدي شغي وأجا إسرائيل أي كنت شيء مرح فربضاً وحسب الله يا وحقوقه الرئي شي حسن نصر الله وقام يهودي تلي ياشودي أجا سكوفرتا نواحي كوفرتا بيرودة لذا هل كاسي كبابيس هذا مالك هر وحي دقايسي ماشاس وحلي هي حرير كيا قعي نكل إرادو هاشم صف الدين نكل إرادو معناه تلفون دي لغالي حرير هي إسكار سينتي سي واقو عانت ما إساقا إسكي سأقوي محاوكا لاجرتا دقايتي موحكو نقضي لما يقان بركا تفاصيل أرماها كسابسان إيا وراركي وقدم باي دقايمها أيان دينها يوحالي وليو دقايمها ساكي ماشا نكن أيكو دقايسي هبين هوري أيكو علعلين إساء دقايت معناه نكي لعلا هدي إن لو قرمد الله يسكو ديو أو إلا صو سعر الله يسكو ديو إن معناها داتكو أي دقاين تكبقان مكوا واخد دادوين نكا إن لخارجيو أي إسائيليين تكو دقال ما ينال لي هدو مركا عردي تصور بحنا دي وقود بيشي كدالغا قري بيارادها إسرائيل أي شن ويرر وحايكو قادين وآدو دران كوفورت بيروت عاصمة لبنان هدو حال شيغيا iyadoo maartay dadka halka jooga ee shacabka ah aan digniino fara badan loo sheegin ayay weerarka qaadeen waxayna weerareen dhismayaal ku yaala deegaankaas hadaba dhanka kale waxaa la maqlayaa lagu leeyahay siiriga digniinaha ayaa isaguna waxa uu ka shidan yahay saakay meelo kala duwan oo ka tirsan dhulka Israa'iil ay xoog ku haysto ee liraado Al-Jaliil هذا حال شيء يا قار كم إذا جنت على حاسف يجونا أي سوري دين حسب الله إن مركا أي كل عين دجان داس هذا مركا دنك كله وكالة وحي شكت وكالة وضني جاي وركا إن مارتي ديار لها دجال كا عدو إسرائيل سلا يتري أفر ويرر وكل دون أي كو قادين نواحي جا لنا عكوفرتا مجالة بيروت waxaan la arkay baabuurta iyagu gurmadka sameynaya ambalaaska oo halka ka soo qaadaya dhaawacyada dadka dhibaatada loo geystay marka saakay labadooduba waa la iswaydaarsanaya kuwana waxay ku bilaabeen koonfurta Lubnaan ayay Beirut ayay duqeynayaan kuwana ayagu dhulka Israa'iiliyiintu joogeen ay duqeynayaan duqeyma la iswaydaarsanaya ku mid kale nimankii xisbullah ahaa ayaa war soo saaray waxa leeyihiin mar walba bayaanka saxda ah ama warka saxda ee xisbiga ka soo baxa ayaa noqonaya mid ka warbaahintu ay qaadato maalmahan war isdaba mareen ah ayaa socday oo ku saabsan maartii hebel waalid dilay hebersan taas waxa yiraahdeen waa khalkhal gelin iyo cabsi lagu abuurayo
dadka iyo taageerayaasha xisbullaha ay yiraahdeen marka waxay yiraahdeen mar walba ha sugaan akhbaarta rasmiga ah ee xisbullaha kasoo baxaysa marka inkastoo ay arrintaa aada ugu celceliyeen markii koowaad aysan ahayn haddana ma caddaynin ninka laysku haysto maalmahan israa'iil waa dilnay ma dilnay leeyihiin ee bedel ilaa xasan nasrullah inuu dhintay iyo in kale xisbullaahi waa dhintay iyo ma dhiman labadaba midna ma dhihin marka sheekadaasu iyaduna halkaasay ka qasan tahay bal waa arki doonaa wixii warara ee arrimaha kasoo kordha waaya madaxweynihii hore ee maraykanka donald trump oo ololihiisii doorashada ku jira ayaa wuxuu dadkii u sheegay wuxuu yidhi israa'iil waa inay duqaysaa meelaha nukliyeerka ee iiraan uu yidhi waraani haddaan joogi lahaa waxa maba laisla soo gaarayno kuleeya asaga israa'iil waxay ishortaagi lahaa maba jirinba ma weeraraysaan weerara ma ku dhufanaysaan ku dhufta ma waxba idinku yar ha ahoo qaataa dhihi lahaa yidhi laakiin hadda waxaan cambaaraynayaa uu leeyahay hadalka jo biden uu leeyahay haddaad aarsanaysaan iska daaya goobaha nukliyeerka ee meelaha isku aadinina warkaas war ma ahan ule waa furaynimo yaa laga cabsanaa uu leeyahay meeshaan cid laga baqaa miyaa jirta war ha la garaaco maahane dhagaha laga garaaco nukliyeerkoodii waxooda khatar waayu leeyay marka dhikaanu nin wareersan waaye haddaba aan idintusu aljazeera warbixin kooban ay ka qortay arrintaas waxay leedahay musharaxa xisbiga jamhuuriga ee doorashooyinka madaxweynenimada maraykanka donald trump ayaa sheegay in israa'iil ay waajib ku tahay inay duqayso goobaha nukliyeerka iiraan waxa uu dhanka kale cambaareeyey trump kulan doorashooyinkiisii oo laysugu soo baxay gobolka north carolina isagoo ka hadlaya in marka uu cambaaraynayo biden hadalkii uu jeediyey ee ahaa in talaabiib ay ka fogaato inay duqayso goobaha iiraan ee nukliyeerka ah si khatar weyn aysan halkaa uga dhalan yidhi ninka donald trump leeyahay nin naxama ah wuxuu rabo iska sheegaa wuxuu leeyahay war inaad garaacdaan ma rabtaan ha garaaca biden waxba ha weydiinin biden wuxuu leeyahay waa furay hayaa la garaaca waxaas maashaas lama qorule waxaad rabtaan samey u leeyay ani haddaan joogi lahaa maanta yuhuudda waxay rabtay samey lahayd israa'iil waxay rabaanay samey lahaayeen isku leeyay marka dhikaanu isaguna warbixintaas ayaa laga qoray sheeko cajiiba ayay ahayd waaya sheekada kale xiisaha leh barnaamijka saakay subaxnimadan aan idiin soo gudbinayo waxay tahay ninkii macron ahaa ayaa lagu dhegan yahay madaxweynihii faransiiska ninka netanyahu ayaa toos u weeraray macron ayaa wuxuu iska soo jaray wuxuu yidhi israa'iil hubka iyo waxa la siinaa ha laga joojiyo si dagaalka iyo waxa kan meesha loo joojiyo oo arrimahan siyaasad iyo xal kale iyo wax kale loo raadiyo intaas afkiisa ma ka soo baxday waa dul fuula ninka sidee u dhihi kartaa wariyaa israa'iil hubkaa laga joojiyo waaba la edbinaa yaa lala hadlaa dowladdanoo golaha ammaanka vito iskale oo nukliyeer haysata aa la waabsanaa waa lala hadlaa waxa sida loola hadlaa sida ciyaal xaafadeed camaraa loola hadlaa ninka netanyahu ladhahay dowladaha ilen lafahoodii uga baqaan macalinka weyn oo ninka hadda isku haya mugti macalinka weyn laftirkiisa wuxuu ha samayn inta inaa la iska samaynaa wuxuu rabo samaynaa haddaba marka aan idintusoo ninka macrona lagu dhegan yahay wargeyska la yidhaahdo alqudus alcarabi ayaa wuxuu qorayaa ra-iisul wasaaraha israa'iil benyamin netanyahu ayaa si kulul waxa uu cambaareeyey xalayto madaxweynaha faransiiska emmanuel macron hadal uu yidhi oo ah inaan hub loo dhoofinaynin israa'iil waxaana uu sheegay dhanka kale ra-iisul wasaaraha israa'iil benyamin netanyahu in bayaanka lagu joojinayo hubka ee uu ka hadlay in uu marka hore eego iiraan dhammaan awlaaddeeda xisbullah iyo xamaas mayay hubka ka joojinaysaa markaasu wuxuu leeyahay haddaysan arrintaasu saas tahay sababta uu uga hadli karo maxay tahay maanta hogaamiye reer galbeed ah in israa'iil xayiraad dhinaca hubka la saaro oo wuxuu sheegay arrintaasu inay ceeb ku tahay ninka waxaa sameeyey oo ah madaxweynaha faransiiska waxa uu sheegay dhagaal dhinacyo kala duwan ayaynu ku jirnaa sidee u dhihi kartaa iiraan oo hubaynaysa xuutiga xamaas iyo xisbullah iyo waxa kaloo dhan inaad tidhaahdo israa'iil hub lama siinayo waa kugu ceeb uu leeyahay adigoo weliba ah hogaamiye reer galbeed ah oo xerta ku jira macnaha
معلم كوين حيث تيسا عدو كم دا وليبا إنا ساس وهذا شو عبا كوكتولي وحاس إنا كو هذا شرع وحلا أقبالي كرم معلولي ملقا ييلا يوحاس يالا وابيرا بدعويني فرزيز والي يابي يا بيشار وهدا إسرائيل وحيرا تراد سيري تالو سوغلا وح وحكا إلا بالي لكن فرزيز كاوا يابي يا إلا تاقل هذا ما قدب كايسونا هل كاسين كايقود بينان waxaan soo socdaa qodobba muhiim ah oo ku saabsan xaaladaha dagaalada ka soconaya Gaza iyo xuduudka Lubnaan laakiin markan waxaan u galeynaa afayeenka ciidanka Israa'il Daniel Hagari ayaa shir jaraa'id qabtay Daniel Hagari wuxuu ka hadlay dhowr arrimood oo muhiim ah koow inay weerarkoodii ay diyaar yihiin oo ay diyaarsan yihiin oo ay weerarkii Iran ay ku qaadi lahayn uu diyaarsan yahay marka inay iyaguna isdiyaariyeen wixii ka iman kara Iran inay iska difaacaan marka hawlahaasuna hadda meel fiican ay marayaan uu leeyahay hadaba warbixinta laga qoray Daniel Hagari hadalkiisa daan idin la wadaago waxa leeyahay afayeenka ciidanka Israa'il Daniel Hagari ayaa waxa uu qabtay shir saxaafadeed waxa uu sheegay jawaabta Israa'il ay ka bixin doonto weerarkii gantaalaha Iran ay dhawaan ku soo qaaday Israa'il in uu yahay mid marka waqtiga ugu munaasabsan la sameyn doono ayuu leeyahay Hagari waxa uu sidoo kale ictiraafay oo uu xaqiijiyay inay run tahayna sheegay in sawaariiqdii Iran ay dhaawaceen laba ka mid ah saldhigyada ciidanka cirka ee Israa'il waxaana uu dhanka kale sheegay in saldhigyadaasu hadda ay shaqeynayaan oo wixii ay gaarsiiyeen gantaalaha laga sameeyey waxaana uu sheegay in ciidamadoodu ay diyaar u yihiin inay weeraradaasi qaadaan waa diyaarsan waqtiga ugu munaasabsana la fiirsanaynaa waxaana waa diyaar waxaan aadaynaa Iran aan weerareen Iran oo isugeysa waa la isu ganban yahay Trump wuxuu leeyahay ordaha waxba ha reebanina meelaha nuclear ka duqay wax walba sameeya laba qodob oo muhiim ah ayaan ku soo gabagabeynaynaa Israa'il waxa ay duqeynaysaa masaajid iyo meel ay dad soo barakaceen ay galeen sida masaajidka iyo madaarista Gaza ilaa 25 qof ayay sii maraysaa hadda tirada dadka dhintay dhaawacuna uu tiro badan yahay sida la leeyahay halkaas duqeymo culus ka bilowday marka iyadu Gaza duqeymahaasi ku haysaan way duqeynaysaa hadday ka soo baxdo saldhigyada hadda waxaa ogeedeen dhacda xalqul aqlaam iyo alqaam iyo maaragtay beer miina ah iyo alaabtii u diyaarsan nimankan muqaawimada laakiin nimankan way imaanayaan duqeymahaasi ee maaragtay dhagaha uga garaacayaan dhanka kale Xisbullah waray soo saaray saaka waxay leeyihiin tajamucaad ama kulan kale oo ciidanka Israa'il ee xuduudda Lubnaan ay isu urursanayeen si ay weeraro usoo qaadaan ayaanu weerar ku qaadnay haddaba wargeysyada Israa'il iyagana warbaahinta Israa'il waxay leeyihiin qaar ka mid ah ciidanka Israa'il ayaa gudaha Lubnaan saakay weeraray oo galay oo weerar ku qaaday marka tafaasiisha weli lama hayo Xisbullah inuu dagaal socdo ma sheegay laakiin waxay yiraahdeen ayagoo soo galaya ayaanu waxaanu ku duqeynay madaafiic ayay yiraahdeen marka warar waaweyn halkaa kama soo baxayaan warbaahinta Israa'il waxay leeyihiin qayb ka mid ah xuduudka waa ka gudbeen ciidankeena waa ka dagaalamayaan Xisbullah waxay leeyihiin wax noo soo gudbmay wixii soo gala waa qararamsanay waa carareen marka hawshaas iyaduna halkaasay sheegashada labada dhinac ayadana maraysaa wixii warar ee arrimaha kusoo kordha dhammaan barnaamijyada kale ayaan idin kula socodsiin doonaa barnaamijkayga subaxnimo saaka waxda inta ayaan kusoo gabagabeynayaa ku xirnaada mar kale barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysa innagoo mar walba idin la wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen.